بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هدان حالة الجود إذا كجور ما كورونا فيروس مشو مراي ودنك ما أنتوا أي تاريخ تاريخ ذا لحدة بشه مي لابد يكون لباتنك حسوا كرني الصدن السديت حالة دوت وأخ كورونا فيروس بوزيتيف وح رجع صدن سديت نوا حوين تمر meelaha oo laga helay nambarada cusub waxa waa Banaadir oo 30 iyo 5 iyo Somaliland oo 3 da'da dadka laga helay waxay u dhaxeysaa inta ka yar 20 sano waa 3% 20 ilaa 39 waxa waa 54% 40 ilaa 59 waxa waa 31% 60 sano iyo ka weyna waxa waa ilaa 12 sano 12 boqolkiiba 12 raali haa tirada guud ee dadka laga helay guud ahaan dadkeena Soomaaliya halkeena waa 873 xanuunka waxa u geeriyooday 24 saacadood ee ugu dambeeyay Ilaahay uu naxariistay hal qof oo la xaqiijiyay tirada guud ee dhimashada waxay noqonaysaa 39 Ilaahay uu naxariistay waxaa ka bogsooday 12 qofood tirada guud ee bogsootayna waxay isugu tagaysaa 87 mar kale ka hortaga wuxuu ka fiican yahay daaweynta waxaa waajib nagu ah bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan qof walba inuu ka qayb qaato cudurkan sida loo xakameyn lahaa waa la sheegay qofka inuu isdhowro inuusan ka bixin xaafadiisa hadii aysan muhiim ahayn in ma aragtay nadaafadda uu ku dadaalo in gacmo dhaqashada saabuunta iyo alcohol iyo wixii loogu talagalay in lagu nadiifiyo ilaa iyo ugu yaraan 20 second in ma aragtay qofka markuu arko calaamadihii cudurka haddii uu isaga shakiyo inuu wacdo nambarada loogu talagalay ee free-ga inuu wacdo si dhakhaatiir meesha joogta ay u siin lahayd wacyigelin loo siin lahaa talo sidau u raadsan lahaa inuu test sameeyo loo jihayn lahaa guud ahaan waxaa nagu waajib ah inaan nafteennana xakamayno ka ilaalinna cudurka dadka aan jecelno oo ehelka iyo saaxiibada iyo bulshada inteeda kalena aan ka ilaalino waa waajibna wada saaran waxaan ku dardaarmaynaa mar walba ku celcelinaynaa in cudurkan ka hortagiisa uu yahay waajibna wada saaran in la dhageysto culimada in la dhageysto khubarada caafimaadka wasaaradda caafimaadka tilmaamaha ay bixinayaan mar walba lagu dhaqmo in laga hortago inuu faafo cudurka waxaa jira hadda nambar badan oo la leeyahay waxay u dhinteen cudurka oo aanan laga xaqiijin waxaa jira dad badan oo u xanuunsan waxaan ka codsanaynaa walaaleyn hadda isaga shakiyaan xanuunka ay qabaan inay takhtar raadsadaan oo aysan qarsanin xanuunka haddaad qarsato dadkii agtaada joogayna waad u qarinaysaa cudurka waxaad ka dhigaysaa wax aan la kala qaadin oo ay tahay sahal in laisla joogo taasna ma aha siyaasadda guud siyaasadda dowladda waxa waaye cudurkan inuusan qofna nooga dhiman inaan ku dadaalno insha allahu tacaala qadarka ilaaha haaya laakiin bani aadam haddaan nahay dowladda waxaa saaran waajib inay dadkeeda ka fakarto in caafimaadkeeda ay ka fakarto inay wacyigelin siiso iyo in xaaladaha soo kordha ee xanuunka markuu soo kacay wax allaale wixii ay awoodo isugu geyso ay diyaarisa isbitaallo ay diyaarisa qalab sida loo diyaariyay isbitaalada Martini hadda Banaadir lagu wado qalabadii la keenay ee wadaalaheen ee Turkida iyo dadkii kale noo soo gurmaday oo qaarkood alaabta inteeda badan maamul goboleedyada loo qaybiyey waxaan diyaar u nahay mar walba inaan idinkala shaqeyno wax allaale wixii macquul aho dowladda awooddeeda ah sidii cudurkan loo xakameyn lahaa waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu